qaar ka mid ah taageerayaashii sida baaxadda weyn uga qayb qaadanaya ololaha xisbiga kulmiye ee Saaka ayaa Saaka waxaa la soo jabay geed ku yaala khayriyadda weyn ee magaalada Burco, kaasi taageerayaashu xagga sare uga baxeen geedkaasi. Laan ka mid ah geedkaas oo soo jabtay ayaa dhaawac waxay u geysatay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye, isla markaana cisbitaalka weyn ee magaalada Burco kuwii ku dhaawacmay la geeyey. Agaasimaha madaxtooyada Soomaali Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidwaha wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer ugu tagay dhaawaca taageerayaashaasi soo gaadhay. Iminka nagu soo gaadhay dhaawac, dhaawacaasoo sida warku nagu soo gaadhayo ka dhashay isu soo baxay maanta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, oo dhallinyaradaasoo sida lagu sheegay uu geed la soo dhacay. Dhaawacana soo gaadhay waxa weeye shan qof, shantaa qof, afar ka mid ah dhaawacooda ugu fudud yahay, midun baad moodaa xaaladiisuna yar culus tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco adeeggii waan u bilownay ugu baahnaayeen dhaawacaasi. Iminkana waxaa gacanta ku haya shaqaalihii caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sidoo kale waxaa gurmad u soo fidiyey oo iyaguna iminka cisbitaalka nala jooga mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Soomaaliland. Markaa dhaawaca insha allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo bogsadaan oo ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan ilaahay uga baryaynaa caafimaad siiyo nin baada culus ninkaan insha allahu wala tacaalana. xaaladan iminka jirta ee dadkan geedka loo dhacay ama qaar gawaadhi ka dhacaysa waa xaalad soo noqnoqonaysa inta ololu jiro. Waxaan dadka aan ka wacyigelinayaa inta berito la dabaaldegi doonto iyo inta maanta dabaaldegaysaba inay insha allahu tacaala caafimaadkooda ilaaliyaan, inay insha allahu tacaala ay aad yar u dabaaldegaan insha allahu tacaala ku boranaya dadka dhaawacmay insha allah ilaahay caafiyo. Afar ka mid way ladan yihiin, aad way ladan yihiin. Midka saddexaad, midka shanaad isagana waxaanu rajaynayaa inuu ilaahay caafimaad siiyo. Waxa muhiima in cashar laga barto in ma garanaysaa dabaaldegyada noocan oo kale ah siyaalo badan oo aad marmarka qaarkood moodo in khatar ay ku tahay. Yacni shaqsiga ayay dhallinyaradu u dhaqmaysa, qaar baabuur daaqada kala soo jeeda madaxa, oo haddii baabuur kale u dhaafayo baabuurkaasi dee waxyeeli karo. Qaar aad u qaylinaya, qaar meelo jilicsan fuulaya. Marka runtii waxay ku fiican tahay in dhallinyaradu ay dhegaysato talooyinka ay bixinayso bixinayaan ciidanka ammaanka, ay iskuna dayaan inay raacaan shuruucda iyo nidaamka si ay u badbaadaan. ilaahay idinka caafimaad baanu rajaynayaa dhammaan shantoodaba, gaar ahaan inankaasi waxoogaad mooda dhaawaciisu inuu yaro culus yahay. shan dhallinyaraa waa saddex wiil iyo laba gabdhood, inan baa aad u yaro culus. ilaahay waxaan uga baryayna inuu caafimaad siiyo. waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka. runtii aan cidba suginayo hawshooda iyo waajibkooda sii qabsaday oo waxay u qaban karayeen u qabtay. annagana dee markaanu xafladii soo dhammaato madaxweynu markiiba haloo tago war halaga keeno oo wixii loo qaban karay haloo soo qabto. marka cusbitaalkuna wuu dadaalay, annaguna wixii aanu dowladdu ku biirin karaysayna waa ku biirisay. wixii dambe ay u baahdaanna dowladdu waa u diyaar insha allah haddii ilaahay ka dhigo. marka ilaahay waxaan uga baryayna inuu caafimaad sareecana siiyo, inuu ilaahay u fududeeyo dhaawacooda, ilaahay inuu ka bogsiiyo, ilaahay inuu dhib dambe oo ku reebta naafo dambe ilaahay inaanu ku keenin ayaan ilaahay uga baryaynaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo mas-uuliyiintii xukuumadda oo dhowr ah iyo xisbigii kulmiye ayaa halkan kusoo booqday, madaxweynuhu soo diray, wixii ay u baahnaayeen baa loo keenay cisbitaalka, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkuna waxay la tacaalayaan in muxuu ahaayey la daweeyo muwaadiniintaas shilku ku dhacay ee geedku la soo jabay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsa ah u bogsiiyo. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo
si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.